حكومة سومالان iyo golaha wakiilada ayaa isku khilaafsan cid sharci ahaan awood u leh qiimeynta iyo go'aanka gaarista wax ka bedelka darajooyinka kala duwan ee degmooyinka dalka. Khilaafkan dhinaca sharciga ah ee ka dhex qarxay xukuumadda iyo sharci dejinta ayaa banaanka u soo baxay kadib markii qoraallo isku lid ah ay isweydaarsadeen garyaqaanka guud ee qaranka iyo la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Soomaaliland, iyadoo uu mid waliba dhinaciisa ku dooday inay sharci ahaan awood u leeyihiin inay wax ka bedelaan darajooyinka degmooyinka dalka. Ugu horreyn, garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Maal, oo sharci ahaan ah la taliyaha arrimaha shuruucda iyo xeerarka ee xukuumadda Soomaaliland, oo daba socday mooshin ay toddobaadkani ansixiyeen golaha wakiiladu, kaas oo sare loogu qaadayay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Taleex iyo Beligubadle, ayaa sheegay in farqada saddexaad ee qodobka 109aad ee dastuurka iyo qodobka 8aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 320/2019 ay xukuumadda awood u siinayaan qiimeynta iyo soo jeedinta qorshaha wax lagaga bedelayo darajooyinka degmooyinka, halka ay golayaasha guurtida iyo wakiiladuna awood u leeyihiin inay ansixiyaan soo jeedinta ah darajo bedelka ee ka soo baxday xukuumadda. Waxaa kaloo garyaqaanka guud naqdiyey mooshin la keenay golaha wakiilada oo dhigayay in qodobka 12aad ee xeer lambar 320/2019 lagu kaabo ama lagu soo daro farqada saddexaad oo awood u siinaysa golaha wakiilada inay darajo bedel samayn karaan, maadaama aanu marka hore awooddiisa lahayn oo ay ka mid tahay shaqadii fulinta ee uu dastuur ku siiyey golaha xukuumadda, iyadoo ay farqadaasi cusub ee la soo kordhiyeyna ay u dhignayd haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C. Muddada farqada labaad ku tilmaaman, golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay inuu darajo bedel ku samayn karo haddii sidaa ay soo jeediyaan 11 mudane, waxayna ku ansaxaysaa cod haldheeri ah. Waxaanu garyaqaanku sheegay farqadaas cusub ee ay soo kordhiyeen golaha wakiiladu inay ka soo horjeedo qodobka 7aad ee dastuurka oo dhigaya in saddexda waaxood ee qaranku ka kooban yahay ee kala ah xeer dejinta, fulinta iyo garsoorku ay kala madax bannaan yihiin, wax weliba awoodda dastuurku u gaar yeelay ay u madax bannaan tahay. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay garyaqaanka guud waxaa lagu sheegay in xeer ama qodob ka mid a xeer uu noqon karo sharci la adeegsan karo marka labada golo ee baarlamaanka iyo guurtidu ay ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo faafinta rasmiga ahna lagu soo saaro sida ay dhigayaan qodobka 75aad iyo qodobka 77aad ee dastuurka. Waxaanu garyaqaanka guud ku dooday in dastuur jebin iyo tallaabo sharci darro ah ay tahay in golaha wakiiladu uu mooshin ku keeno qodob awood u siinaya inay qabtaan shaqadii fulinta, kuna soo daraan xeerka, isla wakhtigaana qodobkii u adeegsadaan inay ku beddelaan darajooyinka degmooyinka iyadoo aan xeerkii wax ka bedelka lagu sameeyey aan golaha guurtidu ansixin, madaxweynuhuna saxiixin. Geesta kale, la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Soomaaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, ayaa isna soo saaray qoraal uu kaga jawaabayo eedaynta uu garyaqaanka guud ee qaranku u soo jeediyey golaha sharci dejinta. Waxa uu sheegay in golaha wakiiladu uu leeyahay waajibaad dastuuri ah oo u gaar ah, iyadoo hannaanka xilgudashadana lagu qeexay qodobo ku lifaaqan dastuurka, isla markaana uu habraaca xilgudashadiisa u maro si waafaqsan xeer hoosaadka golaha ee xeer lambar 1/2020 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Waxa kale oo uu la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu soo bandhigay shuruudaha qiimeynta ee ku tilmaaman qodobka 8aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 320/2020, kaas oo xeerku awood u siiyey fulinta iyada oo laga duulayo qodobka 109aad ee dastuurka oon xun ahaan u dhigan 1. Dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka kooban yahay gobollo, gobol kastaana waxa uu u sii qaybsamaa degmooyin. 2. Dhismaha gobollada iyo degmooyinka, xuduudahooda iyo darajooyinkooda xeer baa tilmaamaya. 3. Wax ka bedelka tirada gobollada iyo degmooyinka ama xuduudahooda
iyadoo oo sababaysan waxa soo jeedinaya golaha xukuumadda waxaana ogolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtida waxa gariiqan Cabdiraxmaan Hirad uu sheegay in farqada koowaad ee xeerku ay si guud uga hadlayso qaab dhismeedka guud ee dalka Soomaaliland halka farqada labaad ee isla qodobku ay tilmaamayso in xeerka lagu jideynayo qiimeynta iyo bedelida darajooyinka xeerkaasi oo ah wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 322 tan ee uu toddobaadkan golaha wakiilada wax ka bedelay isaga oo ka duulay qodobka 47aad 77aad iyo 87aad ee dastuurka iyo habraaca xeer dejinta ee xeer hoosaadka xeer lambar 2022 ku tilmaaman isagoo la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu ku dooday in qodobka 409aad ee dastuurku aanu si cad u jaangooyin hanaanka lagu qiimeynayo darajada degmooyinka iyo awoodda golayaasha xeer dejintu leeyihiin haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo muddada xeerku siiyey isaga oo xusay intaasina ay tahay sababta keentay in qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 322 lagu kaabo farqada u dhigan sidan haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C muddada farqada labaad ku tilmaaman golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay inuu darajo beddel ku samayn karo degmooyinka B iyo C haddii sida ay soo jeediyaan mudanayaal aan tiradoodu ka yareyn 11 mudane iyadoo soo jeedinta mudanayaashu ay ku ansaxayso cod hal dheeri ah la taliyaha golaha wakiilada ayaa sidoo kale tilmaamay in xeer gaar ah lagu tilmaami karo haddii saddexda waaxood ee qaranka ay wax ka mid ahay gudan weydo waajib xeer saaray iyo in si waafaqsan xeerka ay waaxda kale dhammaystiri karto waajibkaasi la gudan waayey si aan xaaladda qodobku meesha uga bixin isagoo xusay in sidaasi awgeed ay golaha wakiiladu ugu codeeyeen wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka gaar ahaan qodobkiisa 10aad, 1aad iyo 5aad ee xusaya wax ka bedelka darajooyinka degmooyinka la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu waxa uu sheegay in xafiiska garyaqaanka guud oo aan ku aasaasnayn xeer gaar ah isla markaana aan lagu xusin waajibaadkiisa qodob gaar ah oo ku jira xeer dhaqangal ah isagoo xusay in xafiiska garyaqaanka guud uu leeyahay dabci maamul shaqadiisuna ku kooban tahay la talinta xukuumadda iyo laamaheeda kala duwan sidaa awgeedna ay habboon tahay in xafiisku ku koobnaado waxaanu la taliyaha golaha wakiiladu ku eedeeyey garyaqaanka guud ee qaranka inuu u tallaabay awooddii xeer dejinta ee golayaasha baarlamaanka iyadoo wax ka bedel iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku aanu ka gudbin golayaasha xeer dejinta isla markaana aanu gaadhin madaxweynaha Soomaaliland qoraalladan way iswaydaarsadeen gariiqaanka guud ee qaranka Soomaaliland Cabdisamed Maal iyo la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Hirad oo lagu faafiyey baraha ay labadani hay'adood ku leeyihiin Facebook-ga waxa ay bannaanka u soo saareen khilaaf sharci oo ka dhex bilaabmay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wakiilada oo ay aqlabiyadiisa haystaan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland Axmed Maxamuud Yuusuf Telefishin Kasaab هرقيسا